إن حالي طالع قلادة كلمية اللي بقى فيه كود وحكو قوديني وحن فرينا كالفردية دي من فرينا عبد الكريم يو قولي سديقان كا وحا قرب تاقن شعبك صوت ما انت تاس اتمادنا دولة دهوسة مدام تحرر بين قدر ومسؤول تجابي ومسؤول اسكو هايستا اهنا انو اديق شعبي حسبي كل مية ان ان يقصونين وحسكو فلين تدك كبين ابورانيسا ايا اسكو صعد حسبي تاسنو واحي كدوز ايزا وانا صوتا دورشوين كي ايوه ورورييان ولا دورشدي مدحتويدنا واتا ودوين كسميه وين كو وين وين ودوكسوني اسكولدي هوسه دخه وبخا اي افتينكا وسوبخيا سوماليلاند ولي با عاصمته وعبد الكريم احمد موغي يو غولي سديغانكا هو قايمني ان ماير عبد الكريم احمد موغي و خو كويمي ربيتانكا شعبك يا دران شعب وين وين مالتي ay doorashadiisa waxa soo doortay 26 kun oo qof oo ku nool caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa soo doortay Cabdikariin taas waxay dadka tusaysaa inuu jidkii hore ee siyaasinta hore ay dadka kaga doorin jireen codka kaga doorin jireen mid ka duwan u maray shacabkiisina way ugu abaal celiyeen codku rabay cod ka badan baa lagu soo saaray waxaanu ku yimid rabitaan shacab xisbiga kulmiye maalmahan ba Cabdikariin burush xaar lu marinay isagoo marna laha golaha dhaxaan ayuu ku jiraa golaha dhaxaan ku darnay shalay ugu dambeeyayna arigaas dibadda soo baxay oo yiri xalayna isagu ka jawaabay in xisbiga kulmiye xaaladu udub ay marisay 2019kii ilaa 2019kii maraya waxa isugu soo ururay dadkii saaxiib aqliga ahaa dhorta xisbiga way ka tagen in aan yaqiqsoonin wax isku faleen dadka ka been abuuranaysa ayaa isugu soo dhaxay xisbiga taasuna waxay ku tusaysaa waana sababta doorashooyinkii ay uga warwareegayaan wala doorashadii madaxtooyaduna waa taa annaga xisbiga wadani عبد الكريم حزب جودني بكسب حي حزب جودني نو يهي كحزب هنا وحنا قاعدنا عنو إن حالة طالع قلادة كل مية اللي بقى فيهن كود وحكو جوديني وحنا فرينا كالفريق دي من فرينا عبد الكريم يو قولي سديقان كا وح جرب تاجن شعبك صوت دارت ما أنت تاس تمادنا دولة دهوسة مدام تحرر بين قدر ومسؤول تجابي ومسؤول اسكو هايستا اهنا انو اديق شعبي حسبي كل مية ان ان يقصونين وحسكو فلين تدك كبين ابورانيسا ايا اسكو صعد حسبي تاسنو واحي كتوز ايزا وانا صوتا دورشوين كي اي غور وريغيان ولو دورشيدي مدحتويدنا واتا ودوين كسمية وين كوا وين وين ودوكسوني اسكولي دي هو صدحة وبحا اي افتين كهو صوب حيا سومالي لان وليبا عاصمتو وعبد الكريم احمد موغي يقولي دي سديقان كهو قامني ان ماير عبد الكريم احمد موغي وحو كويمي خربتان كشعبك يدران شعب وين وغين مالنتي ay doorashadiisa waxa soo doortay 26 kun oo qof oo ku nool caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa soo doortay Cabdikariin taas waxay dadka tusaysaa inuu jidkii hore ee siyaasinta hore ay dadka kaga doorin jireen codka kaga doorin jireen mid ka duwan u maray shacabkiisina way ugu abaal celiyeen codku rabay cod ka badan baa lagu soo saaray waxaanu ku yimid rabitaan shacab xisbiga kulmiye maalmahan ba Cabdi Kariin burush xaar lu marinay isagoo marna laha golaha dhaxaan ayuu ku jiraa golaha dhaxaan ku darnay shalay ugu dambeeyayna arigaas dibadda soo baxay oo yiri xalayna isagu ka jawaabay in xisbiga kulmiye
xaaladum udub ay marisay 2019kii ilaa 2019kii maraya waxa isugu soo ururay dadkii saaxiib aqliga ahaa doortay xisbiga way ka tagen in aan yaqiqsoonin wax isku falin dadka ka been abuureysa ayaa isugu soo dhaxay xisbiga taasnu waxay ku tusaysaa waana sababta doorashooyinkii ay uga warwareegayaan wali doorashadii madaxtooyaduna waa taa annaga xisbiga wadani cabdikariin xisbiga wadani buu ka soo baxay xisbiga wadanina uu yahay ka xisbi ahaana waxaanu qaadanay annagu in cabdikariin ummadda u shaqeeyo oo aan shaqada ummadda iyo caasimada uu hayo aanan ka jiidin waxaanay ku tusaysaa waddo ka duwan wadooyinkii hore ay mari jireen asxaabtu inuu xisbigu maray maanta laba sano uu joogo allaahuma salli calaa maxamed uu yahay maayarka ama duqa caasimada waxyaabaha uu qabtay waynu ka wada warhaynaa wadooyinku sameeyey waynu wadoogsoonay iskuulladii hoose dhexe dayactirka ku sameeyey iyo dib u habeynta ku sameeyey waynu ognahay maanta kulmiye xisbiga kulmiye dhibaatadii weyna ka haystaa waxa weeyaan ciddii wax qabanaysa amba wax soo kordhinaysa maanta way ka xun sabab kalena maaha waxaa dibadda u soo baxaya faashilkoodii lixdaas sano ee xukuumadda muuse biixi jirtay may dhaafin awooddeedu caasimada oo waa laga wada warqabataana ubaxa iyo iftiinka u soo baxaya somalilan weliba caasimadu waa cabdikariin axmed mooge iyo golihiisa deegaanka uu hogaaminayo dhammaantoodna aan halkan hambalyo uga diray maanta shacabiga caasimadu way ka koreen probagando been abuur wax kasta oo dadka loo sheegay maanta waxaa taala oo golaha deegaanka hargeysa taala shaqadii golahaasu hayeen uu ka hogaamiyey maayarku oo itus oo taabsiya waddo kastoo aad martaa maanta waad arkaysaa in isbeddel ka jiro qorshe dheerna ay ka leeyihiin golahaas maalin dhoweytule waxaa tusaale kugu filan maalin dhoweytule oo qoladan isbarbaarada aan mid ka mid aan kulanno aan meheridiisa ugu togan hawl ka lahaa waxay dhahdeen intan ay golahan deegaanka cusub yimaadeen isbeddel weyn baa ayaa ganacsigeyga ku dhacay iyo dhaqdhaqaaqaygii wax badana lagama gato de maxaa yeelay waagii intaa ka soo horreysay dee dadku hoogiyo celalbay marayn xalay toole qolada kulmiye weliba afiyeenkoodu wuxuu ku goodiinayay waxaanu furaynaa ee kalfadhiyadii baanu furaynaa cabdikariin iyo golihiisa deegaanka waxaa garab taagan shacbigii soo doortay oo maanta waxqabadkaa in laga carshcarshayaan ogoleen maalintay taasi timaadana dowladda hoose nidaam taxarir bay noqon doontaa maxaa yeelay dee wuxuu ummadda hore uu sheegay iyo wuxuu gashadayba waa la arkaa waa mas-uul la tijaabiyey waa mas-uul isku haysta ahna inuu adeego shacbi maayar waxaanu kuu dooranay inaad ummadda u shaqeyso tii aanu kuu dooranay iyo waddadan kuu dooranayna waad haysaa waxa garabkaaga ah oo ku garab taagan 1 milyan iyo bar baa la dhaa caasimada ku nool intaasaa ku garab taagan oo adigiyo golahaaga deegaankaba ku dirsada waxaad qabateen maanta shacabku ma baahna nin wax ka cuna nin wax ka dhista nin wax ka urursada intaanuma baahna taana adigaa beeniyey jid cusub oo qurux badan oo aan siyaasi adiga ka horeeya aanu marin baad martay siyaasi kastoo maanta somalilan joogaana taasu doonayaan soo maro culays kasta iyo hawl kasta oo kugu timaadana xisbigaagii iyo taageerayaashaadii iyo dadkii ku soo doorteed adeegada u ahayd ayaa kuu garab taagan annaga musharaxayagu cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyo hoggaanka xisbiguba waxay isku raaceen in maayarku ummadda u shaqeeyo dadkiisa u shaqeeyo
حفيز كيسا كشقيو او آنو كا مشغولين انو حفيز يدا حس بيقو يماتو انو هولا حس بيقو يماتو صمت كر تاس ايه سكرعين ركا كلاين عبد الكريم وحو ادكيسني او دبر اديقي لبدا سنبا ربطانك شعب جيسا يوح أبلغ على السوق قبته وليس بدن بحكومة كايست فريحات بدن بحكومة كايست شقرت يد علمي سينك انتالان أي كودي تصالوا حينو غفلا سوقي واحد سوقي واحد وليس عبد الكريم لغو صاري أيابا تصالي نغفلا دانو هلكا تشوغينا انتانا لمن نبين لمن لسان لمن دقاقين مسؤول كاستاب ديار حكومه كسوخدا وخا كسو غالن جيب كيسا وكو شبتو اسوغو تايغيا اسوغو ايغيا وخو شعب كو بلان قادي اسوغو ايغيا اولس كستو هايستا ايو افك بيوغ بخين وانو سدولغي واجبنا واحد هادانو سدولغين او انو سا سمينا وخو دمي كلا ما كلا سوخدين ما انت نمينا ارغنا انت نو اركن ومدى مايير وحد وبلان قاتي او هرتو دا كبلان قاتي انا دو حقا بنيسي الله بصنو انت تكو قاتي ومدو ياركسا إلا شنطا سنة إلا ودورتي خروا حدو شكتانو شنطا سنو مركي إيغتنا مادان ويكي تيغيا شنطا سنة إلا ودورتي ومدى سوهر ادو شقينيسين انو نو ون كوله غرب تاغين عيدي كو عرقلديسا اي عيدي كا هورتيماتا اي عيدي دونتو ان شقدا ادمد يا شعب كبا اد ويسيد كلا دنتاشا انغا كا هورستاغينا انغا جوغنا شعبكي كو سو دورتي ايا هيلي هوبا كوله غرب تاغين اي دغموينكا مغالده هرغيسا يو دغموين كو خيرانا كلا با وحنا تستي waddo qurux badan baadna tustay waxa nagu beertay rajooyin fara badan inagu beertay waxaad kala dadka aad tusto kale in kalsoonidu ay tahay shay kaliye wax lagu qabto salaxaliba ka dhawaajisay ilaahay baa ku keenay meesha ilaahay uma ka qaad karay shacabkaagina way ku garab taageen hadda kalfadhiyada la furana oo istiraamada xukuumadu furana halka dawladda xarunta dawladda hoose waxay isku bedeli doonta midaam tahriir waxaanu ogsoonahay maanta dalku xaaladu ku jiro xaalad adag buu ku jiraa xaaladda adagna cid gelisayna xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisa ayay ahayd tan abdulkariina waa culays kale oo ku soo biir doona hadii la farafareeyo oo arinka ay ku goodinayaan oo xal ay ku goodinayeen way sameeyaan halkaasna culays kale culaysiga hor ku soo biir doona noqon doona xarunta dawladda hoosana midaam taxriir bay isku bedeli doonta shacabkii abdulkariin soo doortay ee maayir ka dhigay ee aqlabiyada ka dhigay aqlabiyada ku doortay ee masuulkii ugu codka badnaa ka dhigay ee 26,000 ugu codayay intuba waxay soo istaagi doonaan isugu horma doonaan xarunta dawladda hoose masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121